kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa raadiyo TV ga City, waxaan ahay Abuukar Cali Cadaawe ku soo dhawaada khudbadda caawa warka kuwada ugu waaweyn. Wafdu uu hogaaminayay sihayaha wasiirka ganacsiga Hirshabeelle oo gaaray magaalada Baladweyne. Golaha wasiirada galmudug oo shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Duusmareeb ee caasimadda maamulkaasi. Madaxweyne Dani oo ka hadlay xaaladda warbaahineed ee maamulka Puntland. Shir lagu soo dhaweynayay heshiiskii xukuumadda iyo mucaaradka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Duusmareeb oo dhaawacyadii la gaarsiiyay mid ka mid ah uu ku geeriyooday. Iyo shacabka degmada Waajid oo gargaar la gaarsiiyay iyo mas-uuliyiin ka hadlay. Khudbadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan saaxiibayaal warka habeen ee raadiyaha iyo TV ga City. U diyaar garoob asigii oo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku daawanayseenba. Wafdi uu hogaaminayay sihayaha wasiirka ganacsiga maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Cumar Yuusuf Maxamed Cumar Guux ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Sihayaha wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Yaxya Ismaaciil Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay si wada jir ah ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka, kan degmada, iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Baladweyne. Yaxya Ismaaciil Maxamed, sihayaha wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa loo galbiyay xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Baladweyne, waxaana uu halkaasi uu kula hadlay warbaahinta isagoona ka warbixiyay ujeedka safarkooda oo uu ku sheegay inay tahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay ganacsiga gobolka Hiiraan iyo sida uu hadda xaalka yahay. Badan oo wasaaradda halkan ka yaala oo shaqona wax ka qabano ummaddan aan la qaybsanno geeridugaaska labada howloodba waxay noo noqon doonaan joogto. Waxaan isku dayi doonaa imaasheenna ugu faa'iidaysano dhinac kasta oo ganacsatada ka mid ah ama bulshada qeybeeda kala duwan, aan kala tashanno dhinaca horumarka iyo dowladnimada iyo si dadka u wada shaqayn lahaayeen badbaadada bulshada sidoo kale iyo caafimaad arrintan COVID-19-ka halista uu ku leeyahay ganacsiga iyo si bulshada dhexdeeda anagoo ka faa'iidaysano nooc kasta oo howlo ah waqtiga aan joogno. Adaaladbana waxaan rajayn doonaa kulamadan kulmo xigo inaan yeelano kulamadaasaan ku falanqayn doonaa si hoose imaasheenna arrimahaas uu ku qutubay iyo xildhibaanada iyo wasiirada kale naga soo horreeyeen saasoo kaleto howlo badan halkan u joogeen iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rajayn doonaa howlahan inay si guul noogu soo dhammaan doonaan. Hirshabeelle ayaa waxa ay ka mid tahay maamulada uu ku soo labakacleeyay cudurka COVID-19 islamarkaana dadaalka xoogan ay ugu jirto sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka uu geysto, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dib u dhaca dhaqaalaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan bageyga Soomaaliya. Cumar Guux, raadiyaha iyo TV ga City, Jowhar. Golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug ayaa shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Duusmareeb ee caasimadda maamulkaasi. Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman warbixintani oo dhammaystiran ahaynoo sii faahfaahiso. Kusimaha madaxweynaha galmudug ahna gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa shir gudoomiyay shir degdeg ah oo ay isugu yimideen golaha wasiirada galmudug. Shirka golaha wasiirada galmudug ayaa inta badan awoodda lagu saaray xaaladda cudurka COVID-19. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa kulanka looga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda cudurka COVID-19. Warbixin ku saabsan xaaladda cudurka COVID-19 iyo sida wasaaradda caafimaadka galmudug ugu diyaar garowday in cudurku uusan bulshada galmudug ku faafin. Markuu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada galmudug, waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka galmudug iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka galmudug. Wixii hadda la soo dhaafay magaalada Duusmareeb kaliya waxaa laga helay 13 qof ayaa laga helay oo positive ah, 13 case ayaa la diiwaan geliyey, magaalooyinka kalena sidaas oo kale waaye. Waxaa shirka lagu go'aamiyey
in dib loo furo xarumihii karantiilka oo afarta xarumood ahay. Waxaa sidoo kale la isla gartay in shaqaalaha caafimaadka inaan ka faa'iidaysano inay shaqada ay maaragtay si dardar leh ay ku qabtaan. Ka soo baxay shirka in xaaladdu ay tahay xaalad degdega, in mar labaad coronaviruskii isagoo sidii hore ka xoog badan, ka culus, ka dhibaato badan inuu mar labaad ku soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la isla qaatay guddi ka kooban 9 wasaaradood oo ay hoggaaminayso wasaaradda caafimaadka, ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta, iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay si degdeg ah u hawlgalaan sidii arrintaas wacyigelin degdeg ah iyo gurmad degdeg ah loogu heli lahay. Sagal Siman, Raadiyo iyo Telefishinka City, Johar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka hadlay xaaladda warbaahineed ee maamulkaasi Puntland. Maxamuud Cali Cumar Daacad ayaa warbixintani oo dhammaystiran inoo haya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dahfuray shirka afraad ee ururada warbaahinta Puntland. Puntland ayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta kula dardaarantay in ay ka qayb qaataan amniga iyo cadaaladda. Saciid Cabdullaahi Dani, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa sheegay in warbaahinta ay saldhig u tahay nabadgelyo loona baahan yahay in ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Dani ayaa sheegay in la doonayo inuu isbeddel ku yimaado xaaladda warbaahineed ee dowlad goboleedka Puntland. Marka ur maabsa u sii jiri doontaan idinka naftirkiina ka fikirtaan, haddaa kooxa iska soo horjeeda noqotaan oo afkaar kala duwan ka shaqaynaya, yaa ur ma noqon kartaa? Marka Puntland midnimadeeda ka shaqeeya, dardaarankay ugu dambeeya waxa weeye Puntland midnimadeeda ka shaqeeya, Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeya, qodobada ugu muhiimsanna waxa weeye waa degganaanshaha iyo amniga inaad ka shaqeysaan, qodobka saddexaadna waxa weeye dadkan in loo diyaariyo dad dimuqraadi ah oo isdooran karo oo la dooran karo oo mas-uul ah oo mujtamac madani ah oo deggan sida adduunyada kale taa. Taasna waa qodobka ugu muhiimsan oo la rabo in la nashriyo, saqaafada u weyn oo la rabo in la nashriyo, oo degganaanshahana ay sharci iyo nidaamkii kala dambeynta. Dabcan degganaanshaha iyo amniga waxaa keena waa sharciga iyo kama dambeynta lagu nagaado. Aad baad u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Guul baan idin rajaynayaa. Waji cusub oo Puntland meediya hore yeesho iyo sanawaadkii dhismaha isdihaarkii waa dhiman 9 sano. Hadda 2009kii waa almost 12 sano ku dhowdaa 11 sano soo ma? 12 sano wey. Waxaan rabnaa marka wiil 12 jiray hadduu lali ahaan way soo ma? Maanta waxaan iga rabaa meeshii aad ka ambaqaadi lahaydeen oo aad noqon lahaydeen dad gaamiray oo shaqo qaban kara. 12 jirka haddee sool iyo mudug joogana dadku waa ka fara wacnaa, kuwa xoogaa bari jira iyaga ilaa 15 la sugaay. Laakiin waxaa u badan tihiin intiina badan waa aqaanaayo mudug iyo sool u badan yihiin maasho. Iyaga aad hadalka u xiiseeya marka oo waxna qarin. Marka waxaan laga rabaa 12 sano waa gaarteere meesha aad tiigsataana inaga sugana. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar. Ashir lagu soo dhaweynayay heshiiskii xukuumadda iyo mucaaradka dalka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Loof ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa soo dhaweeyay heshiiskii Muqdisho ay ku wada gaareen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah ee dalka. Shirka ayaa sidoo kale lagu taageeray kaalinta uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka qaatay doorka dhexdhexaadinta ee madaxda qaranka iyo mucaaradka. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble tallaabo wanaagsan oo lagu farxay oo Soomaaliya ku faraxdaad qaaday. Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay ku guuleeyo. Waxaa dhimanna dhoo dhammaystir insha Allahu tacaala. Adiga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddaada sida aad shalay yeesheen oo nooga farxiseen 25kii Febraayo
walaaliyaal ku sii wadan leena insha Allah ta'ala shirweynihi 25 bisha ka dhacay magaalada Muqdisho hotel dikale oo arbor ku yaal oo isugu yimaadeen madaxdi qaran kuwa hadda xilka fadhiya oo raisul wasaaraha maxamed xuseen roble hoggaaminayay iyo madaxweynayaashi hore iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii ee arintaas isugu yimid oo sida kooban oo aan la filin oo cabsidii badnayd iyo problemki jiray iyo qixii hadda laga sheekeynayay daljirka dahsoon intii ku heeraar raisulna waa aragta hadal badan aan ma buuxsho warkayna wuxuu ku dhanyahay taageero inaan taageerno xukuumada een uu hoggaaminayo walaalkeena maxamed raisul wasaare maxamed xuseen rooble ee golaha musharaxiinta Soomaaliyeed een go'aankii ay gaareen ee ahaa in la badbaadiyo dalkan iyo dadkan ayaan leeyahay waad mahadsantihiin sarkaalka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa isaguna waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii kulankan ka hadashay waxaanu amaanay muhiimadda uu shacabka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba u lahaa heshiiskaas taariikhda galay waxay ahay taageero iyo soo dhaweyn iyo garab istaag heshiiskii 25 Febraayo la gaaray Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdi midiga musharaxiintu ay gaareen ayadoo loo turayo shacabiga ayadoo loo naxayo ayadoo la fiirinayo maslaxada ummada inay qaateen heshiis nabadeed heshiiskaasan soo dhaweynayna waa ku dhiirigelinayna waxaan leenahay waa intaas loo sii dhawaada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Muqdisho oo ah caasimadda dalka ayaa todobaad ka hor waxaa ka dhacay shaqo kooban oo dhaxmaray ciidamada dawladda Soomaaliya iyo maleeshiyad kala maleeshiyad kale oo la socday mucaaradka dalka inkastoo arintaasi ay ahayd mid kooban Zakriya Cismaan Cabdi Radio Telefishan City Jawhar mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Duusamareeb ayaa dhaawacyo la gaarsiiyay mid ka mid ah oo ku geeriyooday Maxamuud Cali Umar Daacad ayaa faahfaahinta warkan ino haya wararka ka imaanaya magaalada Duusamareeb ee Galmudug ayaa sheegaya in 4 qofood ay waxyaabo ka soo gaadhay rasaas uu hubiyay askar ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ay iminkana xaaladooda tahay mid markaas wanaagsan ayaa la dala dhacaya dhaawacyadii ka soo gaaray rasaastaasi halka ay dhibaatada ka dhacday ayaa ah deegaan lagu magacaabo deegaanka Gadoon oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug maamulka isbitaalka dhaawacyada la gaarsiiyay ayaa ka warbixiyay xaaladaha dadkaasi ku sugan isbitaalka dadkaasi ayaa mid ka mid ah ku geeriyooday dhaawacyo ka soo gaaray rasaastaas uu hoggaaminayay askariga ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya 4 dhaawac oo rasaas ku taalo ayaa isbitaalka ku keenay 4 dhaawac waxay ahaayeen laba qof oo daran iyo laba qof oo xaaladu normal tahay labadii qof oo dareed mid waxa uu dhintay xalay fiidkii hore ama halkii saac habeenimo een dhaawac kalena hadda maanta loo rajeynayaa in loo qaado xabar oo transfer aan u sameeyin in xabar aan u refer gareen halkee laga keenay dadkan waxaana loo sheegay in laga keenay deegaanka Gadoon oo rasaas ay ku taalay marka accident ka dhacay deegaanka Gadoon ee damcan dadkaas ku soo waxyo loobay laga keenay 4 raga nin xabada ku taalay oo u taalay meeshaan dhabarka iyo caloosha uga taalay ninkaas uu dhintay nin kalena waxay u yeelan xabaduhu lugaha iyo caloosha ninkaas wali uu fiican yahay oo nool xaaladiisu waa normal oo loo adeegay emergency-ga loo qabtay ilaa xaalad dhaqatay oo la tacaalayeen waxaan rajaynaynaa maanta loo refer gareeyo xamar oo adaal la yiraahdo xamar loo qaado si uu u helo muxuu ahaa intaas daryeelka badan halkan ilaa hadda 3 ku sugan mid laga qaadayo labana waa xaaladoodu waa normal shaqadoodu waa loo qabtay wali isbitaalka Jeefaan waxaana rajaynaynaa inay ka soo ray doonaan waana fiican yahay xaaladda labadaas isbeddel weyn ku jira hadan ninkan xaalad markana loo keenay ilaa iyo waxaa lagu shubay 2000 dhiiga aad u soo dhig baxo ahay lugaha iyo gacanuhu jajaban yihiin marka wax badan oo shaqo badan laga qabtay dhaqaatiirtu way la tacaaleen xaaladdu sanad way fiican tahay maxamuud aad raadiyaha telefishinka city jawhar shacabka degmada waajid ayaa gargaar la gaarsiiyay mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay sagal xasan maxamed sagal siman ayaa warbixintan oo dhameystiran ino haysa iyadoo maamulka koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan deegaanada gobolka Bakool ay ka jirto xaalad bani aadanimo ayaa waxaa jiray gargaaro kala duwan oo ka soo gaaray wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dawladda Soomaaliya mid koonfur galbeed ganacsatada Soomaaliyeed
iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool ayaa waxaa la gaarsiiyay gargaar loogu talagalay shacabka halkaas ku dhaqan. Qaar ka mid ah dadkii raashinka loo qaybiyay iyo gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayaa halkaas ka hadlay. Raashinkii qaadanay weynasi walaalagaan Ilaahay ku maasan. Raashinkii walaalna geysay dadkii aan geysay. Haa ine walkala naaneen ka daro ku osadaan. Walaalyaal walaalihi midnimadi san salaaman. Gaylidii una siin dirni si isaan ku jibaabtin tii shalay bisiin sheegniw tiyaa wali fadaane raashinkii ogna dhiiban geeg in isan boogatan safayl an fiirsatan an daawatan hati hortayna waliyaale raashinkii oo dadki inka fadheena saada hati fuuddaan ihaayn hadii ilaahi lukaliyado dadki lisiyaa wa aragaasan raashinkii anti eeda ang maha sintin minnimo bogol kiba bogol siin mahad iliyaan walki deyshi mudunga atin lan oo aragday siinkadeyda Koonfur Galbeed ee jaalido ee dalkii dibid alibi walaalin ilaahay marshay antii maysiinka baaqay umuntu muslimiinta ee sadaga dhiibdu korta dadkun anta iska aamow isin aragaasan dad baahan dad walaan yar la qeybiyo ana sabab uu waay se ku waay korleew antaasba amar ilaahay jare baahda sheentii geek oo jamaa'ada taariikhdan labaatiili balalmaad lamukun ee labaati ku tooyba kasuugna degmada weejid ee gobolka Bakool wayna kasuugna xaruntii raashinka la kibiyay geek raashinkaas oo hanka deegan walaalaha muxsiniinta oo muslimiinta ee hanka deegan oo jaalid gobolka Bakool olanka sawminimo ku dib markii maanaa guddi oo minnimo ku tirsan oo weejid roogda hanban dhakan baahdo ku jirta degmada weejid hanban dhakan hanka deegan walaalo joohan galiidid sa aqoonti ee dadka ma aragnay ee aan tabaalaysan aan ku jawaabeen intii maanaa raashin gadaano raashinkaasi siyan geek way surugna bartay walaalogaas ilinka qeybiyay raashinka iyo teeganna ka maamul ahaan way bageysiyayna geek raashinka walaalo minnimo hanka tala galan degmada weejid yasi ayna siisan aragtay tan raashinkaasi oo ka kooban bur i bariis i sokor i saliid ka kooban si ahayn runtii eeda siinka mahadnaga jaalid gobolka Bakool lanka saw midnimo eeda siinka mahadnaga dadaalkii dheeriga ay isan hagiliideen walaalogin oo baahanayay ka sugnay degmada Weejid intii isan dabsho in shadee way mahadnaga walaalo midnimo gudoomiye maad dooro iyo dhammaan asxaabtiis waxa ku shaqeeyay arintan tan ee intii umutilin gargaar ku shaqeeyay ida siin mahadnaqe meel isna ku biidan macna qarashkan raashinkan isna ku biidan ilaahay way balanaa wal antun ku badano barakalle ilaahay siinka bedel khair qaba allah siinka bedel way kale in mahadnaqaane walaalo iyoon ma aragne baadan haban dhakeeno oo gudidan ee weejida ku shaqeeyay hasin geysi baadan iyoon mahadnaqaana ka maamul ahaan nasar rasmi ah oo alla ku obsiin ee isan dadka isan hanka tala galeen ee aan geysi ahayn dadkan ma aragna banaanka tuugsino qaar kumad ah tii raashinka la hangeliyay ee qaadaday ee qaarkii aan qaadanay boy buu ee diyaar aan inno intii uu nusiin raashinka isan hageysideen way runtii way baka shaqeeyahay raashin bixinta dhamaan maamulka degmada Weejida qeybiyahay sa sharaf leena lan qeybiyahay unuuna runtii eeda aan ka faraxsan sagal siman raadiyo iyo telefishinka city jawhar guud ahaan intaasi ayaynu ku soo gabagabaynayaa saaxiibyaal warka habeenay raadiyaha iyo TV-ga City oo si toos ah idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa warkan idin la socodsiinayay sidaad la socoteenba anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah. Dhanka farsamada iyo kaamirada quruxda badan ee aad daawanaysaan waa saaxiibka Yuusuf Abubakar Ibraahim. Inta aynu dib ugu kulmi doono saaxiibyaal warkankiisa xigana waxaan idin kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo. Isma dhaafno.